nin qirtay inuu qadka telefoonka ugu hanjabay inuu diliyo ilhaan cumar oo ka tirsan kongareska mareykanka ayaa lagu xukumay 1 sano iyo 1 maalin oo xarig ah. Ninkan oo la yiraahdo Patrick W. Carnley Jr. oo 56 jir ah ayaa kasoo jeeda deegaanka New York, waxaana lagu helay dembiga bishii November ee sanadkii hore iyadoo lagu eedeeyey inuu ku hanjabay dilka ilhaan cumar. Sidoo kalena waxaa lagu helay inuu hubaystay ilhaan cumar oo ah gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee loo doorto kongareska mareykanka ayaa qoraal u dirtay qaadiga iyadoo ka dalbatay in loo naxariisto fursad kale oo isku bedelina la siiyo. Waxay qoraalkaas ku sheegtay in ninkaas uu xabsi dheer lagu xukumo oo la ganaaxo aanay keeni karin in dhaqan celin uu helo ayna sii fogeyn karto. Ninkaas ayaa hantidaa December bishii Maarso 2011 sanadka 2019 isagoo ilhaan cumar uu arkayo qof xag jir ah oo tagaysan argagixisada iyo doorashada kongareeska ay ahayd mid aan sharci ahayn. Maxkamadda ayaa sheegtay in ilaalada ilhaan ay ka jawaabeen wicitaanka ninkaas ee telefoonka isagoo uu weydiiyey su-aalo ugu sheegayo inuu la shaqeeyo qof argagixiso ah uuna dili doono ilhaan xabadna uu ku dhufan doono. Ninkan la yiraahdo Carnleyo ayaa horey u galay dembiyo iyadoo lagu helay inuu haysto hub sharci darro ah oo ay ku jiraan 3 qori iyo 2 bistooladood. Ilhaan cumar oo 37 jir ah ayaa ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, waxaana kongareeska loo doortay sanadkii 2018 iyadoo laga soo doortay gobolka Minnesota. Maxamed Aadan, Shabeelle TV.